salaam ullaahi saaxiibayaal ee soo dhawaada meel kasto aad dunida ka joogtaa. Maanta waxaynii wadaa muuqaal runtii argagixiso wato, la yaabkiisa wato. Maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay wax quman ma aha. Runtii waa mucjizo, waa cuquuq wax maanta ka dhacay. Bal ka warama qof dhintay 3 sano ka hor haddii maanta qabri laga soo saaray, ka warama. Waxaan ogeyn in dowladdan lagu eedeynayay in micnaha ay corruption sameyso, dhulka ay gadanayso. Maanta micnaha waxaan arkaynaa wax indhahena u wanaagsaneen, runtii wax dhaqan ahaan wikiri aadana aad u qurux badneen. Qof dhintay 3 sano ka hor maanta in la soo saaraa, runtii waa ceeb weyn. Annaga ceeb nagu tahay, dowladdeena ceeb ku tahay, mas-uuliyiinteena ceeb ku tahay, dalkeena iyo sidoo kale diinteena ceeb ku tahay. Ninka maanta meydkiisa la soo saaray waa Achakis. Achakis wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed oo jila ah, dee waqti fara badan iyo noloshiisa inta badneedba Soomaaliya kusoo qaatay. Achakis wuxuu qeyb ka ahaa dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana dowladda kasoo shaqeeyay. Wuxuu ahaa macalin buu ahaan jiray, jilaa wuu ahaa. Wuxuu qeyb ka ahaa barnaamij leeda maslaxa furan oo adduunka dhan lagu qabto. Inaa qof kasta talentigu u leeyahay ayaa lagu soo bandhigi jiray. Waxaa ka faa'iideysteen dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aad runtii u tiro badan. Qofka marka sidaa ahaa, shalay aadka loo jeclaa, magaca lahaa, dowladdeena qaar ka mid a ay ku siyaasiinteena qaar ka mid a ay ku tiirsanayeen. Bal ka waran maanta haddii qofkii oo meyd ah dhintay aasnaa in ka badan 3 sano haddii lasoo saaray, ka warama anaa ceebtaasaa maanta dhex taagannahay. Okay, in marka qofka la soo saaro oo laga soo saaro qabriga halkuji laga saaro, maxaa loo soo saaray? Sababaha dadkan marxuumiinta ah ee waqtiga aragtay dhinteen loo soo saaray lafahooda maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, waxaa la leeyahay dad dhalinyar ah oo ganacsata ayaa dhulka gateen, dhulka dowladda is kale. Waxaa lagu aas jiray dadka siyaasiinta, waxaa lagu aas jiray qof kasta magac leh, ganacsataa lagu aas jiray. Meesha marka meel waxay ahayd 30 sano ayna kasoo gudunay dadka lagu aas jiray. Maanta marka bal qabriyaasha ha la faqo, lafaha la soo saaro, maxaa laga doonaya? Marka waxaa laga doonayaa in lagu sameysto business, dad ganacsiyaala gateen, horumarka waddanka laga tilaa leeyahay. Waxaa marka soo oqooma maalin kasto inaa aragno in magaalada Muqdisho isku dhex dil bartamaheeda askarigii uu ninka shacabka diliyo, hooyada ninkeeda ay dilayso, ninka xaaskiisa uu dilay, oo xitaa qoys ka dhex taagan tahay, ilmihii yaraa macalimiinta ay dilayaan, waxyaalaha marka ka dhalan karta ayay tan ka mid tahay. Waana cuquuqda inta badan dalkeena micnaha maanta haysta weeyaan. Waxaa jirta marka dowladdu micnaha waxay soo samayn kartay, way soo samaysay, waxay dad muwaadiniin oo shacab Soomaaliyeed ay dhibaato u geysteen oo usoo geysatay. Maanta gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka jira inaa aragto aabba Soomaaliyeed askari ahaa ilaa heerka ugu dambeeya askarinimo ka gaaray, waddanka in muddo ah usoo halgamay, qeyb ka noqday xoreynta gobollada qaar ee maanta amniga ka jiro, in lug uga soo go'day, mise il uga dhacday, mise dhaawac kaloo halis ah kasoo gaaray, oo waxba aan haysanin, dowladdu micnaha aysan masruufaynin magaalada ka tugsado. Inaa qofkii sidaa ahaa ee waddanka usoo halgamay magaalada ka tugsanaya. Ninka marka siyaasiga muxuu sameynayaa? Ninka siyaasiga wuxuu sameynayaa halaha yaree soo harta. Inaa dhulka hore loo soo qeybsaday, wax kasta hore loo soo booway, hadda micnaha waxaa la marayaa meesha ugu dambeysay. Qabuuriba hadda la marayaa in dadka laga saaro. Ninka marka ganacsadaha ah ee gadanayo meelaha dadka laga soo saaray meydadka ah ee marxuumiinta sanado ka hor dhinteen, qofka asaga ilmuu dhale, waa nimaan siyaasi ah, waxaa laga yaabaa shirkadaha u weyn inuu hogaamiye ka yahay, lacag ku filan inuu haysta laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in cunugiisa wax uu ka bixinayo, cunugiisa inuu doonayo in brikama inuu waddanka xukumo. Qofkii marka iskuul ahaan laga soo bixiyo, iskuul fee laga soo bixiyay, manaa iskuul fee waxaan ka wadaa, iskuulka lacagtu ku dhihin lagaga bixinayay, dugsi laga soo bixiyey, noloshiisika lagu masruufayey, haddii ka ninka isaga maanta qofkii noocaas ahaa ee ninka ganacsadaha u dhalay, hadduu beri madaxweyne noqdo, maxaa dhacayo?
inaa wax lagu soo kariyey wax wanaagsan ma yihiin. Qofka qof wanaagsan buu noqoni hadduu biri inaan siyaasi noqdo, xildhibaan, wasiir, madaxweyne, ra-iisul wasaare, hadduu noqdo qofka ma noqonaya qof hogaamiye Qatar ma noqonaya, ma noqonayo. Because maxay tahay sababaha waxa lagu soo kariyey ayaa wax qaldan ah, xaaraan baa lagu soo kariyey. Marka wuxuu noqonayaa inuu qaadarin inaa nin xun u noqdo, dadku dhibaateeyo, waddanka halaha kale soo arta inuu gato, saan bay noqonaysaa waddankeeni. Marka maanta waxaasaa ka jira, annagoona waxaa leenahay dowlad baa inoo dhalan rabto, waan bubuunaynaa saanta waxa laa inaan been inii sheegno. Laakiin maanta dalkeenu waxaasaa ka jira, maanta meydkii ninkii ajakiisaa jilaagi, ninkii shalay aan ku faani jirnay, naga qusiin jiray, allah u naxariistee, isagoo micnaha dhimashadiisa aan maamuusin siduu ku dhintay aan ogeyn, ayaa maanta intaas qeex looguma daanine qabrigii waa looga daba tegey. maanta ilmihii u dhalay ay murugaysnaayeen, ee xaaladooda iska adkeyd, wiilkiisa micnaha cooradka u weyn u labaatan sano jiro, maanta waxaa lagu qasbay oo qaar ka mid a siyaasiyiinteenna mise askartan ay ku qasabtay in meydka aabihii uu la soo baxo, kadib micnaha meesha hore uu la aado. Waxay noqotay marka magaalada Muqdisho maanta waxaa la marayaa qofka markuu dhinto, nin kastaba micnaha deegaanku ka imaado, ninka Jubaland ka imaaday hadduu meesha ku dhex dhintay Muqdisho Jubaland lagu aasi, kii Hirshabelle ka imaaday Hirshabelle lagu aasi, kii Galmudug ka imaaday Galmudug lagu aasi, kii Puntland ka imaaday Puntland lagu aasi, kii Koonfur Galbeed ka imaaday Koonfur Galbeed. Maanta meeshaasaa la marayaa inaa haddii la soo bixinayo nin kastaba meeshuu deegaan u leeyahay ee gool kasoo jooda ha la aadiyo. Taasi micnaha maanta hureynin, arrintaasa maanta dhacday. Runtii dhacdada maanta dhacday waa dhacdo isla markaana adduunka dhan gilgisho weeyaan, waa dhacdo dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay aada u argaxeen indhahoodana un qurux badneen. Waxaan rabaa marka ninka ajakis ah allah u naxariistee, maanta meydkiisa waa lasoo saaray, laakiin waxaa lay waxa weeyaan kuwo badan baa lasoo saari doonaa. Arrintana ha ka digtoonaagto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leeyahay warshalay dalkan adaa u dhaaratay, maalin kasta masaajidkan intaa gasho meega aa haysato, masaajidku waa meel lagu cibaadaysto, meel been lagu sheega maahan. Intaa been noo sheegi jirto waa soo sheegtay, ee waxaan ku leeyahay at least bal haddii aad been sheegayso waxqabadkaada waan aragnay, muddadii xilka aa hayso waxqabad waan aragnay. Waxaan ku leeyahay masaajidka bis intaa gasho makarafoonka, markii waqtigii dadka istikfaarta samaysan lahayn aad la boodayso makarafoonka, kuma qurux badna iskada, kuma liibaanaysid. Ee waxaad samaysaa xitaa haddii arrintan adiga wax ku ogeyn, siyaasiin adigu aad jeceshahay kaana dambeeyaan baa sameeyeen arrintan si aa u dhaqsad wax ka qabo kana soo jawaab. Saaxiibyaal, muuqaalka shargada liked waa aad muhiim ugu tahay. Haddii tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqtay mise muuqaalka kusoo garaan ka codsanaya sida caadaheed inaad ku soo biirto ka mid noqoto kumanaankuna ay u xiran, haddii aad horo joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.